تاين تاسان ليه حسن شيخ وحان ليه حسن او حد ببورتا كوريسو و اسكو قاديسو بلين يردي قورتا يرادين وحان لكالا يا حلاني وحان الله يا بلايو يو قالو وانيمك شبابا شبابا نديقا هين مجرو شبابا ديقا اوين شبابا كامو هادسان اديقا ييقا ييقا موادينينا dalka ka tag halkana iska dhig madaxweyne hore waxaan soo dhowdhowbtan cid ka dhigaysan mise tan nugu yeer inaan ku dhufano igu hadlay ana wax yar ka badi ma aragtay ayaa dhe ee blok bismillaah bismillaah bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin dhamaan dunida ummada soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh وسلطان محمود سلطان احمد سلطان حودير وارم اي سيده وراكارو وحن ربا ان ان اريما يرير او هوغا تا تابتو سوماليا اي نظام كيدا وا قضب نظامك سوماليا اي مدحوينياشا اي ددك حكومه وا قضب قضب كلبيا ومحاي سوماليا ادغي لا ادهي maxaa dhibaato ay haysta waa qodobka labaad qodobka saddexaad waa nin la yiraahdo deni oo la yiraahdo madaxweynuhu wuxuu u yahay putinland qodobka afraad waa reer aan anagu ka soo jeedo oo waxa la yiraahdo reerkaagu hadday gardaran yihiin u hiili oo ka qabo dulmka hadii la dulmayaana u heeli oo ka celi waxa dulmaya arrimaha noocaas baan rabaa inaan ka hadlo waxaan hormarinayaa dalka nimanka madaxda ka ah iyo nidaamka suu ku socdo dalka nimanka madaxda ka ah waxa weeye waxaan soo qabanayaa dhowr nin oo soomaaliya madaxweyneyaalka ah nin waa deni nina waa madaxweyne hore waa xasan nina waa axmed madoobe nina waa ninka la yiraahdo lafta gareen nin waa qoorqoor nin waa ninka la yiraahdo hirshabeelle cali guudlaw arrimaha markaan faallayo oo ka hadlo waxaan rabaa inaan hormariyo deni iyo xasan deni iyo xasan meel bay iska matalaan waxay iska matalaan haldarrada waxay iska matalaan dowlad xumada waa iska matalaan qabiilka qabiil u dirirka jifida baadhol baan tahay ali gaaf baan tahay ali gaaf baadhol baan tahay ali gaaf baadhol baan tahay lama loodaan in halkaas iska dhawiin deni shan sano buu wuxuu ahaa hadda waa madaxweyne hore hadda madaxweyne lama oran karo qaabku hadda u shaqeynayo u soconayo xasan buu labid yahay waa madaxweyne hore arrinta deni markaan ka hadlo deni wuxuu yiri madaxweyne hore budlaan baan waxaan u ahay madaxweyne hore reerkii budlaan ku noolaa wax qaxooti u soo qaxay kenya iyo wax xero dheer iska dhiibay iyo wax caalamka u cararay bay noqdeen dadkaasi waxay ka carareen dowlad xumo waxay ka carareen maamul xumo waxay ka carareen anigaa eri waxay ka xarareen nin iska cuqdadaysan in ciil qaba dad maxkumo deni waa nin ciil qaba bila uu ciil qabo oo uu caraysi yahana lama yaqaan annagu waxaan lahayn waagi hore waxbaa xumaynaayo oo aranjaan iyo niman kaleeto iyo waxbaa dembiga dusha laga saaray laakiin waxaan ogeyn aranjaan inay ahaayeen hoggaan wanaagsan oo dalka iyo dadkaba
وبهوي لنا يبا لما كان لو خلدمي نينكي انو رمني ولا هين غورتو سو نوقدو دلكي يا ددكي بو وحو قبانيا نيو نين عيل قبابو نوقدي او ريربو اسكا دبا جوغا ريركا او نينكاسي دبا جوغا وا علي سليمان ريركا وحا لا يراهدا دولتي بوكلي كاسو بخايسي ما سو بخداي ها وا سو سوتا حبيبتان ugu diyaar garoobayna lala socodsii xilligay soo aadantahay ama hub hasido ama raashin hasido ama shidaal hasido maalintay soo cagadhigato oo bagaalada boosaas u timaado baciidan loo diyaariya waxay sidaa laga qaataa wala soo bandhiga alaabti laga qaado wax la yiraahdo daash baalahayd alaab daash leedahay baan u qabanay raashin daash leedahay hub daash leedahay qoryo daash leedahay gawaarida daash leedahay waxa saanu qabanay caalamka loo soo bandhiga walaalayaal oo iyagu waxa la yiri sagaar soo ima barato iyagu maalin walba meesha lagu dilay ama xoolahooda lagu dhacay ama dhibta lagu sameeyay waxa taagay waa garan lahay reerka waa la dardaarmaya reerka waa la dardaarmaya dardaaranku hay damayo reerka cudurku markuu soo gelaayay ninka la dooranayo oo madaxda waxa soo doortay dani saasa loo dhaxgala xoolaha waagee hore xoolaha neefka markii la qalaayo saasa loo didiyaa neefka booda oo caqabada leh la soo qaban jiray hadda sidii xoolaha markii sidaa loo kiciyo haraaga waxa ka hara baar heerka madax looga dhiga anaga dawladda waxaan ugu jiray wiil la yiraahdo in baari ninkaasi nin shaqadiisa yaqaan weey dawladdu u shaqeynayo yaqaan nidaamka reerka yaqaan laakiin waxa la yiri far kaliya fool ma dhaqdo iyo odaga indhaala oo wasiirka amniga Haaji Bakiin anigu cid kale ma ogi hadday xildhibaan tahay hadday wasiir tahay hadday wasiir ku xigeen tahay hadday odayaal tahay ma hayo cid kale reerka dhacdooyinkooda markaan ka soo sheekeyo maalin hore aan ka sheekeyay maantana waa ku celinaya ninkan waagii hore oo kursiga uu dagaalamayay oo kaambeenka ahaa isaga iyo Diana Kartabay iyo dhowr inoo kale in Diana hal cod buu kaga qaaday halka cod uu kaga qaadan Cali Saleem Baasiye toddoba xildhibaan oo ay lahaayeen 11 xildhibaan inay Diyaanay ka tageen waxay siiyeen ninka dani bay siiyeen waxa kalifay inay dani siiyaan wiil la yiraahdo inay mashruuc iyo nin hadda Ilaahay uu naxariistay iga hooseeya baa wareejiyey inay Cali Shire oo aan xildhibaanada adeen ninku markuu hantina waayo xaaladuna ka xumaato gacanta wax kuma hayo eelka kii dhigay uu ergootay nimankaasa gacanta u geliyay waa la soo saaray madaxweynu noqday xildhibaanadooda buu qaatay xildhibaanadii markuu qaatay meeshuu dawladdu wax ka siin lahaa xabad buu ku bilaabay wuxuu ka qaaday shirkadda Waten wuxuu yiri nimankani dawlad bayba u soo kartameen han ayan lahayn bay galeen nidaam ayan shaqo ku lahayn bay galeen waa in laga qaadaa shirkadda olol uu ku sameeyay kambin uu ku sameeyay duhur buu bareeray carabti buu yiri soo anigu dalka madaxweyne kama yahay haddaa nimankaasi inay sii maamulaan dalka joogi maysaan hadda nin ajnabiyo la yiri dalka joogi maysaan muxuu suweeyaa intaa kibisha ka qaadan jireen intaa nus baan idinka qaadayaa shaqaysta nimankaan eriya waa la dagaalamay shidood u tacab dagaal badan oo la galay nimanka ama ha laga hiiliyo ama iyaga doqoniina ha gaadhee ciidankii u dagaalamana farsama lagu soo saaray reerakan markay xoogaa yiraahdaan wax iska celi waxa loo adeegsadaa isimadooda waxa loo adeegsadaa siyaasiin meelaha taagtaagan waxa loo adeegsadaa kuwa iyagu gulnimada inay ku noolaadaan raba heerka ciidanka waa la soo saaray sidii buu shirkadii dani ku qaatay dani sararaha ballaartay walaalihiisu geeyay walaalkiis Xasan baa lacagta u ururiya budgetkii shirkadda laga qaadanayay buu ka qaataa carabtaasu iska nuugaa dhagax kuma reebin dheeman kuma reebin kalluun ma reebin
ninkaasi dalkii waa iibiyay nimankaasoo gacanta u galiyay waxa inta dheer 39 markab oo jeeynaysa sababada ugu jira xeebti kaloon kuma harin oo wax Ilaahay abuurtay oo kaloona oo ku haray ma jiraan badda ninkii subaxii xabad baan dhafoorka laga dhacaa